guddida u gurmadeysa dadkii ku waxyeeloobay duufaanihii ku dhuftay Puntland ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ugu baaqeen dhammaan bajaaliyada Soomaaliyeed ee waddankaasi Koonfur Afrika in laga qayb qaato caawinta la caawinayo dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay duufaantii ka dhacday Puntland. Guddidaasi uga gurmadeysa xaaladda Puntland ka jirta ee dhinaca duufaanuhu sababeen. Waddanka Koonfur Afrika waxa ay $24,000 dhowaan gaarsiiyeen dadkii ay dhibaatadu soo gaartay. Warbixintan waxaa ka soo diray waddanka Koonfur Afrika wariyahayaga Maxamed Xasan Ibraahim Matka. Kulankan ay isugu yimaadeen gurmadka degdega ee duufaanada ku dhuftay gobollada Bari iyo Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa looga hadlayay sidii loo caawin lahaa dadka dhibaatadu soo gaartay. Guddigan oo ka koobnaa 14 xubnood oo isugu jira culimaawdiin, ganacsato ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika. Kulankani ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo caawin lahaa dadka waxyeelada ka soo gaartay duufaanadii roobka watay ee isbuucii hore ku dhuftay gobollada xeebta ee Puntland. Kulamadan ay si isdaba jooga u yeelanayeen guddigan ayaa lacago loogu diray dadkii masiibadu haleeshay, waxaana guddigani baaqay u direen jaaliyadaha Soomaalida ee dibadaha ku nool iyo kuwa gudaha dalka inay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan. Markuu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa TV-ga Somali Channel la wada hadlay gudoomiyaha guddigani Sheikh Axmed Maxamuud Cabdi Sheikh Axmed Deere iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigani Shariif Maxamed Wehliye. Shirkan waxyaabaha lagaga hadlayay waxay ahaayeen duruufaha iyo dhibabka ka soo cusboonaaday gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya, khaasatan duufaanadii dabaylaha watay ee dhibka faraha badan u keenay. Shirkii xalay waxaa ka soo baxay in la magacaabo guddi. Guddigaas oo ka kooban 15 xubnood, 14 xubnood oo bulshada ah iyo xubin macnihii iyo safaaradda, oo runtii mar walba iyadu garab taageen dadkan Soomaaliyeed ee halkan jooga ee Koonfur Afrika. Guddiga waxaa loo bixiyey guddiga gurmadka degdega ah ee duufaanada waddanka Koonfur Afrika. Guddigan wuxuu ka shaqeyn doonaa sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay gobolladaas waqooyi bari Soomaaliya. Waxayna guddigu ilaa iyo hadda qabteen shaqooyin fara badan iyagoo la xiriiray gobollada waddankan uu ka kooban yahay, oo ilaa iyo 9 gobol ah meelo badanna wax ka ururiyey. Ilaa iyo haddana ururintii iyo hawsheedii wada, waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala kol dhow inay wax fiican naga gaari doonaan. Guddiga wuxuu baaq u dirayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada adduunka caalamka ku kala dhaqan. Baaqaas wuxuu oranayaa in ay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay duufaanada iyo fatahaadaba ay si degdega wax ula gaaraan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada, aqoonyahanka iyo culimada ku dhaqan waddanka Soomaaliyeed ee gudihiisa, kuwaasoo laga raba in ay qaataan kaalinta ugu muhiimsan sida ay haddaba muuqato ay u qaateen, iskuna tashadaan mar walba ay iyagu ku tashadaan sidii ay wax u qabsan lahaayeen dadka dhibaatadu gaartana ay maaragtay wax ugu qaban lahaayeen. Culimadii xil saarayd arrintaas, wixii na soo galay aan gaarsiinay oo loo diray lacag 8,312 oo wixii ah labadii beri oo shaqada la waday, wixii soo baxay lacagtaas waa la diray. Wixii kale oo aan haddii ilaah yiraahdo gacanteena soo gala ama aan ka helno umadda Soomaaliyeed ee waddankan joogta, leenahay dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee wax haysta ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, in dhibaatada meeshaas ka dhacday inay si dhab uga jawaabaan ayaan u soo jeedinaynaa. Oo dadaalka annagu aan bilownay meelo badanna ka socda aan maxaan ku irada la kaabo. Maxamed Xasan Ibraahim Matka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.